xubnaha golaha wadatashiga qaran ee shirkooda uu shirgudoominayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa horumar ka sameeyey xal u helidda qaar ka mid a qodobada maalmihii lasoo dhaafay ismariwaag uu ka taagnaa. guud ahaan shirkani waxa uu daaranaa laba qodob oo kale ah: jihaynta arrimaha doorashada, gaar ahaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka Soomaaliya iyadoo la marayo hannaan, hufnaan iyo kalsooni ay ku dheehan tahay. waxaa sidoo kale shirku uu diiradda saarayay arrimaha amniga qaranka, maadaama khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka, iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo u xil saaran hogaaminta doorashada dalka. warar madax bannaan oo laga helayo shirka ayaa waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu ay horumar ka sameeyeen qodobka dooda adag maalmihii lasoo dhaafay ee ka taagnayd ee ahaa cidda hogaaminaysa ciidamada qalabka sida, islamarkaana si guud ula wareegaysa mas-uuliyadda amniga dalka. waxaa wararku tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku raaceen in amniga qaranka ay gacanta ku sii hayaan hay-adihii horay u hayay, sidoo kalena waxay dhinacyadu isku raaceen in doorashada la dedejiyo islamarkaana ay qaadato soo gabangabaynteedu muddo 6 cisho, sida ay tilmaamayaan wararka madaxa bannaan ee laga helayo shirka. waxaana shirka golaha wadatashiga qaran maanta la filayaa inay mar kale ay ku soo biiraan xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka, kuwaas oo horay dhaliilo weyn kaga qabay hannaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka, kuwaas oo sheegay in doorashadu aynan daahfurnayn, sidoo kalena walwal badan ka qaba in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu sii hayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, islamarkaana mas-uuliyadda amniga iyo saraakiisha gacanta ku hayaaba ay ka amar qaataan. inkastoo weli uunan soo bixin warmurtiyeed rasmi ah oo ku aadan qodobada dhinacyadu ay diiradda saarayeen, haddana xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in isku soo dhowaatinku uu yahay mid muujinaya in loo dhow yahay guusha in dhinacyadu ay soo saaraan warmurtiyeed rasmi ah oo ku qotoma habka loo dhammaystirayo doorashada golaha shacabka iyo sidoo kale qaabka loo sugayo amniga qaranka, iyadoo wararka dheeraadka ah ee laga helayo shirka golaha wadatashiga qaran ay tilmaamayaan in xubnaha goluhu ay door bidayaan qaarkood in mas-uuliyad dheeraad ah oo dhinaca amniga ah ay sii qaataan howlgalka AMISOM oo kolkii hore farsamo ahaan taageerayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arin dhacda CBA Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.